waada warka subaxnimo aclan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saar gombeel ku furoodaa wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo isniin ah wadaba xasaasi ayaa inoo soo socda fadeexad xooggan oo soo wajahday ra-iisul wasaare xasan cali qeyre kadib mashruucyo aad u fara badan oo ku wareejiyay ragga ilmo adeer yihiin mashruuca ugu dambeeyey ayaa waxa uu yahay qandaraaskii bangiga adduunka oo lagu wareejiyey ehelada ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ninka lagu magacaabo cabdi cali iyo ismaaciil gooni ayuu ku wareejiyey qandaraasyo malaayiin doolar ay ku baxayaan ra-iisul wasaare xasan cali qeyre oo u dhaqmaya sidii qof shaqada laga ceyrinayo amaba uu isaga tagi rabo ayaa waxa uu dardar gelinayaa inuu qandaraasyadii dowladda uu gacanta u geliyo ganacsato iyo ehelo ay yihiin ama ay isku dhow yihiin kuwaasi oo uu ganacsi kala dhexeeyo ganacsatadani ayaa ah kuwa aanan ka xishoonin in hantida ummadda soomaaliyeed kala dhexaysa ay beel ahaan ku tuntaan una isticmaalaan in ay ku fashaan danahooda gaarka islamarkaasina ay ku takifalaan ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa qoraal uu horay ugu qoray ganacsada ismaaciil gooni oo ay ilmo adeer yihiin waxa ay dowladda maleysiya usoo magacowday wakiilkeeda soomaaliya u fadhiya waxa uuna hadda xafiis ka furtay magaalada muqdisho magacaabistani ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ganacsato reer maleysiya ahi qandaraasyo gaar ahi ay la galeen ganacsato kasoo jeedo beesha murashada gaar ahaan saddexda ganacsato ee ilmo adeer la ah ra-iisul wasaare xasan cali qeyre dhanka kale iyada oo horay loo siiyey qandaraasyo fara badan ganacsatada murusade ee ku heebta ah ra-iisul wasaare xasan cali qeyre kasoo jeeda beesha habar cayno kuwaas oo ay ku jiraan cabdikariim gaambe cabdi cali ismaaciil gooni iyo nuur qoolow ayaa hadda iyaga waxaa si toosa isbuucaani loogu wareejiyey labada ganacsato ee kala ah cabdi cali iyo ismaaciil gooni barnaamijka dhaqaalaha lagu siinayo dadka dhibka soo gaaray ee caabuqa sagaal iyo toban ay bixisa bangiga adduunka islamarkaasina malaayiin doolar ah nimankani ayaa mashruucaasi la wareegay qaar ka mid a ganacsatada ayaa waxaa horey loo siiyey qandaraasyo waaweyn ciid sidoo kale qandaraasyadii la siiyey ayaa waxaa ka mid ahay ciidanka xoogga dalka iyo maxaabiista waxaa nasiib xumo ah in haddii xasan cali qeyre ka xishoon waayey dhaca hantida ummadda soomaaliyeed in uu beesha uu ka dhashay iyadana ay noqdaan kuwa caqliga u saaxiib ahi ogaada hantidan ay iminka ku tagirfalaysaan iyo mashruucan xaddhaafka ahi mashruucan iyo iminka aad dhaqaalaha ku lunsan rabtaan islamarkaasina garbaas ku siinaysaan ogaada in laysaga daba imaan doono ficilka ay ku dhaqmayaan raggani islamarkaasina lala xisaabtami doono waqtiga dhow haddii dowladda ay dhacdo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre islamarkaasina dowlad cusub ay timaado waa laysaga daba imaan doonaa waana lays xisaabin doonaa ayaa warbixinta lagu yiri. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka oo shaacisay kiisas aad u fara badan ee caabuqa sagaal iyo toban, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kiisas badan oo caabuqa sagaal iyo toban, waxayna shaaca ka qaaday in 24 saaci lasoo dhaafay cudurka caabuqa sagaal iyo toban laga helay 64 xaaladood. Inta ugu badan dadkaasi waxa ay ku nool yihiin gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, sidoo kalena Soomaaliland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa laga diiwaangeliyey kiisas cusub, waxaana u dhintay hal qof, sida ku cad warbixinta wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolka Banaadir oo hogaaminaya tirada ugu badan ee kiisaska cusub ayaa laga helay 33 kiis, deegaanada Soomaaliland ayaa laga diiwaangeliyey 16, sidoo kale Galmudug ayaa laga helay 8 kiis, halka Koonfur Galbeed laga diiwaangeliyey 7 kiis oo caabuqa 19 adduunka fara ba'an ku haya. 45 ka mid ah dadka cusub ee caabuqa 19 laga helay waa rag, halka 19 kalena ay yihiin dumar, waxaana saacadihii u dambeeyey cudurkaasi kasoo bogsatay 4 qofood, islamarkaasina lugahooda ku socdo. tirada guud ee kiisaska cudurka caabuqa 19 gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 1421 xaaladood, 152 qof ayaa kasoo bogsatay, halka uu dhimashada ku saabsan yahay ama ay gaartay dhimashada ay gaartay 56 qofood inta la og yahay. Si kastaba ha ahaatee, cudurka caabuqa 19 ayaa fara ba'an ku haya Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad ugu sii faafaya. Allah naga badbaadiya ayaa laynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa la doonayaa inay ka digtoonaadaan iskutaga ay isku tagayaan, islamarkaasina meelaha cariiriga ah ay kala dheeraan. dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay qarxii ka dhacay waqooyi galkacyo ee shalay lagu dilay gudoomiyihii halkaasi alla u naxariistee, wasiir warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa ka hadlay qarxii shalay ka dhacay magaalada Galkacyo ee lagu dilay Axmed Muuse Nuur oo ahaa gudoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Wasiir Maareeya ayaa ka tacsiyeyey dadkii ku dhintay qaraxaasi oo madax iyo shacab lahaa, isagoo tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aad ugu xun tahay falkaasi ka dhacay magaalada Galkacyo, ayna cambaaraynayaan argagixisadu ma lahan hadaf dhaafsiisan in la laayo bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta u adeegaya, sida keliya ee looga adkaan karo waa in meel looga soo wada jeestaa, ayuu yiri wasiir Maareeya. Islamarkaasina gacanaha la qabsada lala dagaalama ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Galkacyo ee ahaa mid ismiidaamin ah oo lala eegtay marxuum Axmed Muuse Nuur xilli uu kasoo baxayay xafiiskiisa, waxaana la geeriyooday darawalkiisi iyo 3 qof oo ilaali
dhimashadiisa ah sida warbixinta lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, Allah u naxariisto ayaa uu yidhi wasiir maaray, isla markaasina u tacsiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, tobaneeyo qof oo maalin walba iyagoo suuxsan laga soo qaado suuqa bakaaraha ee ugu weyn magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal dhowr ahi iyo saraakiil caafimaad oo kala duwan oo la hadlay warbaahinta, waxaa maalin walba suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho laga soo qaadaa tobaneeyo qof oo u badan caruur iyo dumar, kuwaasi oo suuxsan islamarkaasina dadka dhan ay ku soo xoomaan. Dadkan ayaa la sheegay inay nefqabad soomaan kadib markii kumanaan dad ahi ay isugu tageen suuqa bakaaraha, kuwaas oo doonaya inay u adeegtaan maalmaha dabaaldega ee ciidda bisha soo fureed, islamarkaasina dadkii oo aad u fara badan halkaasi ay ku suuxeen kuleel daran ciriiriga oo saa'id ah, dadka oo isdulqaadaya, haweenka oo ay ku jiraan kuwa uur leh, qaar xanuunsan, iyo caruur aan awoodin inay galaan ciriiriga saa'idka ah, ayaa la sheegay inay wajahaan xaalado halis ah, isla markaasina halkaasi qofkii neef ku qabtay. Sidoo kale arrintani ayaa la sheegay inay si fudud u faafin karto khatarta cudurka caabuqa 19 oo qof ka mid ah ganacsadaha suuqa bakaaraha ayaa tirada dadka maalintii yimaada suuqa ku tilmaamay 10,000 oo qofood, isla markaasina maamaba ay ka badan tahay. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay dadka isbitaalka loo qaado ee neef qabad soomay inay ka badan yihiin kuwa bannaanka loo soo saaro ee biyaha lagu shubo ama lagu bilbilo, waxayna arrintaasi sababi kartaa dhimasho badan, ayaa la yidhi. Malaayiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa u diyaar garoobaya dabaaldega ciidul fidriga oo ku beegan maalmo kadib, waxaana suuqyada Muqdisho ku arkaysaa kumanaan qof oo caruur iyo dumar u badan oo adeeganaya, islamarkaasina ciidii iyo dharkii adeega ilmaha dhammaanba gadanaya. Dhinaca kale, madaxweyne Puntland oo ku eedeeya dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka inaysan taageerisanin ciidanka Puntland, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xalay ka hadlay amniga guud ee Puntland. Qorshayaasha dhinaca amniga ee socda wuxuuna ka tacsiyeeyey geeridii Allah u naxariistay guddoomihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo shalay qarax lagu dilay magaalada Galkacyo. Madaxweynaha ayaa sheegay in cadaaladda la marsiinayo dadkii ka dambeeyey dilkii guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo sidoo kale dadka lagu helay baaritaanada socda ee dilka guddoomiyaha gobolka Mudug, ayuu yidhi. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in Puntland iyo ciidamadeeda aysan ilaa iyo hadda jirin cid gacan ka siisay la dagaalanka argagixisada, iyadoo ay waddamo iyo hay-adaha taageero Soomaaliya ay sheegaan inay Soomaaliya ka taageeraan amniga islamarkaasina qalab badan ay bixiyaan. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in aysan jirin wax taageero ciidan ah oo ay Puntland hesho. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay doorkooda ka qaataan ilaalinta amniga iyo horumarinta Puntland, wuxuuna si gaar ah madaxweynuhu fariin u diray dhalinyarada reer Puntland inay dowladda kala shaqeeyaan amniga, islamarkaasina macquul ay tahay haddii amniga laga wada shaqeeyo ay caafimaadkooda ay ku jirto. Dhalinyarada ayuu u baaqay madaxweynaha Puntland in ay ka qayb qaataan amniga, islamarkaasina ay soo sheegaan cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa, islamarkaasina ay la shaqeeyaan laamaha amniga ee Puntland.